assalaamu calaikum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu kulo wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa qubanaha wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna waa qayb kale oo xiise badan qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna haddii alla idma waxaa ka mid noqonaya taliya nuuxtaani oo ka warbixiyey dagaalkii maanta ka dhacay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo jabka culus ee eh, la gaarsiiyey kooxihii hubanta ahaa meel lix kilomitr dhaban saaruu jirtaa laysku helay waa la jebiyey magaaladiina gacanta waxa ku haya ciidanka iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada laydhaaho ballahara waxaan eegi doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ciidanka milatariga somalilan oo soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka carareen huwantii isa soo abaabushay waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal madaafiic weli ku hoobanaysa goobaha ay ku harsan yihiin kooxaha huwanta ee ku soo dulay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee gobolka sool ayaan qeybtan ku eegi doonnaa adlaadaadcusubtayyoutub eenqubanawararka waaankaa codsanaya iaad sabsrb-knoo saarto gambareelka furo si ay marwalba kuusoo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno sidoo kale mar walba waxaad halkan ka heli kartaan warar iyo sidoo kale warbixino markaasi ee ku saabsan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada lascaanoot ee xarunta gobolka sool waxaan eegi doonaa saaxiibayaal sida ay uga falceliyeen s s c iyo sidoo kale xukuumadda jamhuuriyadda barakaysan ee somalilan dagaalkii xooganaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka qarxay gudaha magaalada las canoot ee xarunta gobolka sool ilaa iyo haatana markaasi ka soconaya xogyihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in haatan dhinacyadu ay soo kala saareen warar ku saabsan sida ay haatan markaasi ugu kala aboudtarayaan dagaalka iyo dulaankii culus oo maanta halkaasi ka dhacay haddii aan ku hormaro xukuumadda jamhuuriyadda barakaysan ee somaalilan taliyaha guud ee milateriga somalilan nuuxtaani oo wariyaasha la hadlay ayaa faahfaahin guud ka bixiyay dagaalkii xoogganaa ee maanta ka qarxay gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool isaga oo sheegay in ciidamada milateriga somaalilan ay guul weyn ka soo hoyeen dagaalkaasi islamarkaana ciidankii hubanta ahaa ee maleeshiyaadka s a c gebi ahaanba laga saaray magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool welina markaasi ay ku raad joogaan ciidamada milateriga somaalilan firxadka maleeshiyaadkaasi sida uu hadalka udhigay nuuxtaani oo wax laga weyddiiyey dagaalka cidda markaasi bilowday ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi bilaabeen xubno markaasi argagixiso ah sida uu sheegay kuwa oo mudooyinkii lasoo dhaafayba warbaahinta ka sheegayey inay carqaladeynayaan sideed iyo tobanka mey oo markaasi xukuumadda somaalilan ay u dabaaldegayso waxaana ay sheegeen xubnahaasi ka hor intaaysan dagaalka ku soo qaadin gudaha magaalada laascaanood in yo bisha inay weerar markaasi ku yihiin munaasabadaha xukuumadda somalilan ay markaasi doonayso inay ku qabato gudaha magaalada las caanot ee xarunta gobolka sool hase yeeshee waxa uu sheegay in afka ciidda loo daray islamarkaana jab aad u xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkaasi maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday ciidamada milatariga maamulka somaalilan sida uu sheegay taliyaha guud ee milatariga somaalilan nuuctaani oo warbaahinta ee goordhow markaasi la hadlay dhinaca kale waxaan eegi doonaa s s c iyaguna war culus ayay ka soo saareen dagaalkaasi iyaga oo si ka duwan sida <simitation> ay somalilan <simitation> uga hadashay dagaalkaasi uga hadlay s s c khatumo ayaa markaasi waxa ay ka hadleen dagaalka saakay dib uga qarxay duleedka magaalada laasacanood ee xarunta gobolka soolkaasi oo u dhexeeyey ciidamada milateriga somalilan iyo kuwa dadka deegaanka maleeshiyaadka s s c dulbahante warsaxaafadeed ka soo baxay s s c katumo waxaa lagu sheegay in ciidamada deegaanka ay iska caabiyaen laba weerar oo ciidamada somalilan ay ku soo qaadeen deegaanka markaasi lagu magacaabo dhamban saar ee markaasi duleedka ee ku yaalla tuulo samakaab iyo aagga bari ee magaalada las caanot ee xarunta gobolka sol s a c ayaa sidoo kale waxay sheegtay in maalmihii dambe somalilan ay qorsheynaysay inay markaasi ka daba tagaan shacabkii hore markaas uga qaxay madaafiicda ay ku garaacayeen magaalada laascanot sida ay hadalka u dhigeen haddaba s c ayaa ugu dambayntii iyaguna waxay sheegeen in shacabka deegaanka s ec ay wacad markaasi ku mareen in dalkooda markaasi ay ka difaacan maleeshiyaadka dulaanka ku ah oo ula jeedo ciidamada militeriga xukuumadda jamhuuriyada barakaysan ee somalilan dagaalka saaka dib uga qarxay xarunta gobolka sool ee magaalada lascanoot ayaa imaanaya xili mudooyinkii ugu dambeeyey xaaladda laascaanood ay ahayd mid aad u kacsan iyada oo sidoo kale dhinacyadu ay markaasi isku marinayeen warbaahinta hanjabaad aad u culus oo ku saabsan in dagaalkaas la filayay mar walba faahifaahino dheeraad ah ayaa markaasi ugu dambeyntii laga helay dagaal culus oo saakii waaberigii hore ka qarxay duleedka magaalada las canot ee xarunta gobolka sool kaasi oo u dhaxeeyey ciidamada milatariga jamhuuriyadda barakaysan ee somaalilan iyo kuwa dadka deegaanka ee beesha dhulbahante dagaalka ayaa lagu soo warramayaa in xooggiisa weli uu ka socdo bariga iyo galbeedka magaalada oo ay haatan markaasi isku hor fadhiyaan ciidamada milatariga somalilan iyo sidoo kale kuwa s c beesha dhulbahante wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada markaasi ee jamhuuriyadda somalilan kuwa oo haatan markaasi wacadku maray inay ka sifeen doonaan guud ahaanba magaalada laascaanood maleeshiyaadka beesha dhulbahante kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku aruursanayay halkaasi militariga somaalilan ee dullaanka markaasi soo qaaday ayaa waxa ay sidoo kale gacanta ku dhigaen gaadiid dagaal iyo sidoo kale maxaabiis aad u fara badan oo haatan markaasi loo gudbiyey gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kuwa oo la sheegay in warbaahinta loo soo bandhigi doono haddaba madaxweynaha maamulka somaalilan mudana muuse biixi cabdi ayaa sidoo kale la qorsheenaya in magaalada las canoot uu booqasho taariikhi ah ku tago iyadooo sidoo kale meelaha laga dabaaldegi doonod yoka mey ay tahay magaaada canoot ee xaruntagba sol oo haatanmarkaask qarxay dagaal aad u qaraar oo markaasi udhexeeya xukuumadda somaalilan iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha dhulbahanta ee weerarka markaasi kusoo qaaday gudaha magaalada canot xsohadaba gooja cadde ayaa sidoo kale waaasoo gaaray ciidamo markaasi gurmad ah oo aad u fara badan ku dhowaad laba kun oo askari ayaa xukuumadda somalilan ay markaasi ku soo daabushay xerada gooja cadde waxaana laga cabsi qabaa in ciidamadan ay markaasi isku furaan las caanoot ilaa iyo sidoo kale magaalada garowe oo sidoo kale cabsi aad u xogan ay ka taagan tahay caawa xogihii ugu dambeeyi waxa ay sheegayaan in haatan ay tahay xaaladdu allow sahal sidoo kalena madaafiicdu ay sida roobka ugu daadanayso gudaha magaalada las caanoot ee xarunta gobolka sool daryanka hubka culus ee laisku adeegsanayo ayaa sidoo kale aad looga maqlayaa gudaha magaalada mana jirto ilaa iyo haatan wax markaasi waawaan ah oo la kala dhex dhigay dhinacyada khasaarahana aad ayuu u tira badan yahay isbitaalada ayaa sidoo kale la buux dhaafiyey maleeshiyaadka beesha dhulbahanta oo waxyeelo kala duwan lagu gaarsiiyey dagaalkii maanta ka qarxay gudaha magaalada lascanoot ee xarunta gobolka sol aaba dagaalkan ayaa u muuqda kii ugu dambeeye ee markaasi lagu kala bixi lahaa iyado oo sidoo kale mas-uulka ugu sarreeya xukuumadda somalilan muuse biixi uu sheegay in siddeed iyo tobanka mey laga xusi doono gudaha magaalada laascanood waliba iyado oo nabadgeliyo ay ka jirto wixii kusoo kordho wararkan iyo sidoo kale dagaalada xogan ee markaasi ka soconaya gudaha magaalada laascanood wararkan iyo xogeena dambo ayaan kusoo qaadan doonagudaana